haweenka ku midaysan madasha lidna uu hogaami hadda ayaa kulan ay ku qabteen magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug uu isku keenay haweenka qaybahooda kala duwan. Kulanka waxaa ka soo qayb galay haweenka ku jira dowladda federaalka sida senatare iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada hirshabeelle iyo galmudug. Kulankan lagu magac daray lidna uu hogaami hadda ayaa looga hadlay qoondada haweenka iyo sidii xal kama dambaysa looga gaari lahaay ismaandhaafka siyaasadeed. Waxayna haweenku sheegeen in shirka dhuusamareeb afar aysan aqbali doonin in lagu kala tago iyadoon lagu heshiin. ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedyada hirshabeelle iyo galmudug, waxaana ay sheegeen in qoondada haweenku ay tahay geedka go'an, isla markaasina loo baahan yahay heshiis walba ay madaxdu gaarto inay ku caddaydo qoondada haweenku leeyihiin. leey inaan u durbaantuno oon daba socono waxaa nooga qiimo badan. Maxaa u dana dadkeenna iyo dalkeenna iyo mustaqbalka ubadkeenna? Maxaa yeelay wiil aad waxbartay ama gabar aad waxbartay oo markii aad istiri jaamacaday ka soo baxday waxbay kuu qabane waxay ku dhimanay daqiiqada gudahood darada u dambeysa. Waxaa noo dana in aan madal walba oo go'aanka kama dambaysto dalka laga gaaraayo aan ka mid noqono. Haddaynaan ka mid noqonina aynaan qaadan go'aanka ka soo baxa oo ku bannaan baxna yaana dili kara annaga. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaaliya adaa u dhaartay, waan kugu raacnay. Soomaaliyana maanta waxay maraysaa malxadad ee amniga faraha ka baxay. waxaan rabnaa amniga inay faraha ku soo celiso. Horta marka u horeysa habeen kasta waxaa la dilaa gabar, habeen kasta waxaa la dilaa wiilkeeda, habeen kasta dilaa muxiida odogeeda la dilaa. Waxaan dhibayaa annaka 24 saac, qaarna in qarax ku baaboo, qaarna qabiil isku laayo. Mana yeeli doona gabdhaha jooga galmudug, ma yeeli doonaan. Women haddaan nahay, we have a power. Ilaahayna hana garadsiiyo baawarka aan leenahay. Madaxweynaha hooyaa dhashay, gabar uu qabaa, kulligeenna waxaanaa hooyooyin mas-uuliyiina dalka u danqanaya naxariis leh, wadamada horumarka marana ama adduunka la jaanqaaday dumara u horreeya. Horta ragga waa inay gartaan gabdhuhu inay foyskoodu uu aad u adag yahay. ilaahay subxaana watacaalana awood siiyey, fadlilay, naxariis iyo karaamana uu ilaahay ugu daray. raggeenan inay fahmaan runtii gabadha qiimaha ay leedahay, waa rajaynaynaa inay xildhibaanada iyo senatarada ka tirsan dowladda federaalka ee ka soo qayb galay kulanka oo dhankooda hadlay ayaa sheegay in madaxda ku shirsan magaalada dhuusamareeb looga baahan yahay inay xal kama dambaysa gaaraan, isla markaasina ay ka taliyaan aayaha ummadda Soomaaliyeed. waxaan rabaa maanta inaan meeshaan aan uga faa'iidaysto hal arrin oo aan u diro madaxda dalka. madaxdanadiyaatihiin 7 ragaatihiin haddana inaa maalin kasta intaa isku imaataan ka kala kacdaan ma yeelayna wixii maanta ka bilowdo. hadalkeenni waxaa hore u tiri xildhibaan canab oo ka mid ah wakiilada maartay galmudug oo aan hoos ka xariiqayno runtii nooguna horumartay ayna tahay waxa maanta u taaganahay. waxaan rabnaa madashaan loo fadhiyo dhuusamareeb, dhuusamareeb agreement inay ka soo dhex baxdo ay ka imaato runtii sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-dii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. inta halkaa dhigtaan ha ka saxaan, wixii qalad oo ku jira ha ka saxaan, hadduu saxsanaana ha fuliyeen. baarlamaanka federaalka dowlad goboleed kasta intii uga jirtay madaxweyne walba gooni inta ula shiru yiri heshiiskaas ansixiya. annaga gabdha ahaan gabdhihii ku jiray baarlamaanka anuu kakiska aqalka saraan guddoomi ka ah waa u jeeda inaan xataa haweenka la dhihinin. maxaa la yidhaahdaa xubnahoodu waa lama taabtaan, lama dhihin, ha la tixgeliyo ama waa la fiirinayaa baa la yidhi. naloo soo qor, waa ka doodi karnay, maxaan uga doodi weyne? waxaana sinir maanta bal ayagii haddayba heshiis gaareen yaana anagu noqonin qolo kaloo soo korortay timido haweenkii haddana iskeenayaana la dhihin. saasaan uga aamusnay, ma ka aamusayno maanta. kulanka oo muddo dhowr saaca socday ayaa sidoo kale laga soo saaray war saxaafadeed ka kooban dhowr qodob. waxay soo dhoweyneysaa wadahadalka uga furmaya caasimadda galmudug ee dhuusamareeb madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo lagu gungaarayo hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2022 lagu gaaray magaalada Muqdisho. waxaan xasuusinaynaa madaxda dalka marxaladihii uu soo maray muddadii 30 sano ahayd iyo maanta meesha uu taagan yahay. isla markaana waxaan cod dheer ku leenahay waa in loo tanaasulaa danta shacabka Soomaaliyeed. miiska wadahadalkana aan looga kicin ilaa go'aan midaysan looga gaaro arrimaha doorashada dalka. dhanka kale, shirka waxaa looga hadlay hirgelinta qoondada haweenka ee 300, taasoo dowladda Soomaaliya ay marar badan sheegtay
inay hirgelinayso si loo ilaaliyo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ee ka qaybgalka siyaasadda isla markaana looga gudbo waxyaabaha caqabadaha ah ee hortaagan. Inay meel mariyaan hirgelinta qoondada ugu yaraan 30%, inay si cad oo muuqata ugu xusaan heshiis walba oo siyaasadeed oo dhinacyo ka soo saaraan shirka dhuusamareed, in haweenka meel loo saaro kuraasta oo haweenka ay ku tartamayaan keligood. ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka galmudug Uba Xuseen Dhiblaawe, waxaana u mahad celisay mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulanka. waxaan u taaganahay waa haweenkii haddaa idan daaxinay ama mataqaana waxyaabo kale naga soo gaareen iska raalli ahaada, laakiin meel kasta dagaalkaasaa noo taagan. haddaan anaga isku imaanina saasaana laga faa'iidaysanaa. marka unitiga iyo isku imaashada waa maast, waa qasab. haddii la rabo inaa danteena aan gaarno, haddii kale gabdhaheenna iyo waxaana halkaasaa lagu kala qaybqaybsanaa codkeenni, marka waalayaalow aan isku cad noqon. mulid macan xasan raadi ahay telefishinka dalsan dhuusamareeb.